iyadoo maalintii shalay xabsiga loo taxaabay weriye Mubaarak Cismaan Niriig oo ka howlgala telefishinka Star iyo sidoo kale weriye Axmed Siciid xilli ay ku guda jireen howlahooda shaqo ayaa saxafiyiinta ka howlgala magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceeri Gaabo waxay si kulul u cambaareeyeen xadhigga sharci darrada ee labadaasi saxafi lagula kacay. Shirka sharciyada aan saaka isugu nimay warbaahinta gobolka Sanaag waxa ujeedadiisu waxay daaran tahay wariyaasha ka howlgali jiray warbaahinta berbera ee lagu xiray maalintii shalay saldhigga berbera. Waxaan leenahay xarigga wariyaashaas lagula kacay labada wariye kale ah Mubaarak Siciid Niriig iyo Axmed Siciid waa xarig sharci darro ah. Wariyaashaas haddii shalay la xiray waxaa masaaka wararku nagu soo gaarayaan iyagoo sharciga iyo maxkamadda midna la marin haddana jeelka weyn loo gudbiyey. taasina wax maaha sharciga wax dastuurka u yaala Soomaaliyana maaha baan qabaa. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa hakadaysa wariyaasha caburinta iyo cagajugleytar ee ku haysa iyo xadhiggan aan loo soo marayn sharciga askariga loo soo diray loodhanaya jeelka ungey. Waxaan leenahay wariyaasha sharciga ha loo soo maro oo ha loo hoggaansanaado go-aankii guddoomiyaha maxkamadda uu hore u soo jeediyey. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay wariyaasha xoriyadoodu soo celiso. Waa saxufiyiintii gobolka Sanaag halkan isugu nimi oo aanu ka xunnahay xadhigga loogula kacay wariyaasha magaalada Berbera maalintii shalayheed lagu xiray. maanta la noo sheegay in loo dhaadhiciyey xabsiga weyn. waxaanu leenahay runtii waa xaq darro ay ku xidhan yihiin wariyaashaasi. kiis iyo wax lagu qabtay oo ay sameeyeen ama khaladaadan ma jiro. warqad lagu xidhay oo xadhigooda loo adeegsaday ma jiro. sharci xalaalayay ma jiro. waxaanu leenahay haddaanu hayo saxufiyiinta gobolka waxaan ugu baaqaynaa maamulka Berbera iyo xukuumadda Soomaalilandba inay degdeg wariyaasha xurnimadooda ugu soo celiso oo ay sida ugu dhaqsiyaha badan xor u noqdaan. waxaanu ka xunnahay xadhigga nimanka wariyaasha ee lagu xiray Berbera. waxaanu leenahay xadhiggaasi waa xaq darro, ma aha mid sharciga waafaqsan. waanu ka xunnahay, waxaanu xukuumadda iyo maamulka magaalada Berbera u sheegaynaa in sifaha xadhiggooda loo soo maro sifa sharciya. waxaanu aragnaa tan iminka la wado ee saakan lagu geeyey saldhigga weyn inay tahay mid sharci darro ah oo aan sharciga waafaqsanayn, isla markaana ay ka mid tahay tacadiyada iyo caburinta lagu hayo saxaafadda Soomaaliland. waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqaynaa in la sii daayo nimanka, isla markaasina xorriyadooda loo soo daayo. maanta waxaanu halkan isugu nimi annagoo ah wariyaashii gobolka Sanaag inaannu ka hadalno xadhiggii maalintii shalay lagula kacay laba wariye oo ka howlgala magaalada Berbera oo la kala yidhaahdo Mubaarak Cismaan Niriig iyo sidoo kale Axmed Siciid. waxaanu leenahay wariyaasha la xidhxidhay isla markaasina saaka naloo sheegay in loo taxaabay xabsiga weyn loo gudbiyey iyadoo aan la marinin wax maxkamada, isla markaasina jirdil loo geystay. waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa inay xorriyadoodii u soo celiso oo ay sida ugu dhaqso badan xorriyadoodii ugu soo celiso. si kastaba ha ahaatee, xukuumadda madaxweyne Siilanyo ayaa caadaysatay xadhigga aan sharciga loo marin ee lagula kaco saxafiyiinta ka howlgala Soomaaliland. Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar.